taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir ku amray in aanu ruugi karin qaadka xilliyada ay shaqada ku jiraan waxana uu sheegay hadiiba ruugista qaadka ay dana ugu jirto in caruurtooda hoostooda ay ku ruugaan warbixintaas Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani ayaa inoo soo koobaya Cali Bare Xirsi Cali Gaab taliyaha ilaalada wadooyinka ee gobolka Banaadir ayaa ciidanka traffic-ka ee gobolka Banaadir waxa ugu baaqay in ay ka fowdignaadaan xilliyada ay shaqooyinka ay ku jiraan cunista qaadka oo inta badan hadda isticmaalaan ciidanka dawladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Horta ninkii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay ku lagu helo si amarkii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska ninkii lagu helo asagoo ama jaabka ugu jiro ama dariiq ku cunaya ama nin cunaya ag taagan jaad ciidamada uu sugin ciidannimu waa uga dhamaatay hala istaagin meel jaad lugada istaagin nin cunaya hala istaagin shaqadaada qabso hadii ay dhacdo inaad ka maarmooydo anuu ma aqaan wax faa'iido laga helayo waxaaga xashayso hadoo markaad shaqada ka soo baxad soo qaado gurigaaga la tag islaantaada ilmahaaga haddaad xasanaad ka helaysid ula tag ayagoo baahan adoo majinjaada wata laakiin dariiqa hala istaagin dariiqa yaan la idinku qabanin dariiqa waxaa ku rakaban shaashado waxaa laga daawadaa taliska booliiska juba ka bilaaw ilaa x control waxaa jira shaashadaas cid ku warsanaysa lama arko farsama waa meesheeda laakiin nin taraafika oo gacan taaganaya lama ogola Cali Bare Xirsi Cali Gaab ayaa hadda waxa uu dadaal xooggan ugu jira in ciidanka taraafikada qaybta ku sugan gobolka Banaadir uu ka ciribtiro cunista qaadka Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV Africa Cable Johar